diba haween loogu samayn lahaa, iyadoo loog yahay muddadii u dambeysay inuu dagaalo badan oo aago kala duwan ka furan iyo isku dayo badan oo cadowyo kala duwan oo magacyo kala duwan leh ay soo weerareen, iyadoo dowladdu ay taagteedu dhaqaale ay yar tahay oo aan aad uga xumahay hantida caalamka uu ugu talagalay in lagu difaaco dalka, looga ilaaliyo xagjirka, waxa ka soo gaaray Puntland ay aad u yar tahay. Waa nasiib darro arrintaas. Waxaana runtii abiil u diraynaa dadka Soomaaliya taageera. Waxa ugu weyn oo maanta Soomaaliya la rabo in laga taageero waa nabadgelyo, waa cadowgii oo hadda kasoo tallaabaya badaha oo ajaanib leh oo dib ugu soo gurmaya buuraha bari ee Puntland, iyo cadow degaano kale ka imaanaya oo raba in ay midnimada iyo wadajirka Puntland ay wiiqaan. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan tahay difaac adag, difaacuna dadkii waa joogaan, laakiin qalabka qaybtiis waxa weeye way adag tahay inay dowladda Puntland ay iyadu maarayso, xataa hadday dhaqaalo ugu talagasho aad ogtihiin oo hubka qaybtiisa la soo iibsan karo. Waxaan aad uga xumahay in hub aada u fara badan oo Soomaaliya loogu deeqo uusan Puntland soo gaaray, iyadoo ah meesha keliya oo ilaalisa midnimada Soomaaliya, hor istaagta cid kastoo damac ka gashay Soomaali, waxay doonaan ahaadaan haddana in ay waxay ii mudneed aysan helin. Waxa ugu weyn oo annaga aan xisaabta gelin doonno waxaa ka mid ah in xuquuqda dadka Puntland ay leeyihiin, ama ciidan ahaadaan ama shacab ahaadaan, in la helo. Waxaan ku talagelaynaa dadka daneeya Soomaaliya, haddii ay dhagaha ka furaystaan in xuquuqda dadkaan leeyihiin ugu talagalay inay soo gaarto, dadka Puntland faraha laaban doon maayo, way isku tashan doonaan haddii ilaahay ay kabido. Cid kastoo kusoo gardaroodana way iska difaaci doonaan, danahoodana way ilaashan doonaan. Waxaan rabaa inaad idinkuna u diyaar garowdaan kaalintii hore aa lahaydeen inaad boor ka jaftaan, inaad noqotaan dad mar walba waad u taagnaydeene danaha Puntland ilaaliya, difaaceeda nafta aad u hurteen keliya aan ku ekeyne, shaqo la taaban karo oo muuqata qabta, habaca maamul ee ciidamada ku jira saara, u ogolaada saraakiisha rabta inay dib u habayso ciidamada inay fursad u helaan waxa ay naga doonayaan inay helaan. Waan garan karaa markii ciidan ama dagaal uu ku daaho ama duruufuhu ku adkaadaan, habac baa soo gala, wax lagula yaabaya maaha. Laakiin waxaan rajaynayaa inuusan kaasi noqon caado aana caadaysano, oo sidaasaan kusii adkaysano. Waxaan rabaa in dadku u diyaar garoobo isbeddel, inuu u diyaar garoobo diba habayn, inaan dadkeenna sida qorshuhu uu noqdo ay nala qaataan. Waxaan u baahannahay ciidamada inaan kala saarno, u kala saarno qaybaha ay kala mudan yihiin, sida ay aan ugu xisaabtamaynana aan u kala xulanno haddii ilaahay idinka dhigo. Waxaan si gaara ilaahay idinkiis ahmiyad u saari doonaa si ciidanka moralkiisa iyo horumarkiisa uu u kaco. Ciidamada mar walba u taagan dhiirigelintooda oo ay ugu horreeyaan fanaaniinta iyo baambeyda, iyagana inaan ahmiyad gaara siino haddii ilaahay idinka dhigo. Waan dareemi karnaa duruufaha ina haysta, idinkuna waa dareemi kartaan duruufaha Puntland haysta. Marka waxaan rajaynaynaa inaan annagoo isku aragti ah duruufaha isla tixgelinayna inaan u istaagno inaan dadkeenna danihiisa ka shaqayno. Waxaan rajaynayaa maanta oo aan soo booqanay in ciidanku uu farxo, oo ilaahay ciidankiis aan hilib geel inay qalno, aan maaragtay iniga farxino. Ciidamada kaleeto oo runtii sugaanta quruxda badan soo bandhigana dhiirigelino. Idinkoo dhanna waxaan rajaynayaa, waad ogtihiin muddadii yareed aan joognay mushaharooyinka ciidamada bishii ugu horreysa waan siinay, waan sii wadaynaa, laakiin sidii hore ku sii wadi mayno, wax la taaban karaa ma sii wadaynaa. Waad ogtihiin bishaan indhahaan ka qabsannay wax kasta oo jiray, laakiin waxa xiga waxay noqon doonaan in aan si dhab ah hoos ugu galno. Waxaan rajaynaynaa ciidanka xuquuqdooda inaan kordhinno. Waxaan jecelnahay in shacabka Soomaaliya ka qayb qaataan dakhliga sidii loo kobcin lahaa, idinkuna aad qaybtiina iyo daryeelkiina aad heshaan. Waxaan aad iyo aad runtii halka tacsi ugu darayaa intii ku geeriyootay iyagoo howl qaran ku jirto. Waxaan ilaahay uga baryhayaa inta dhaawaca inuu caafiyo. Waxaan rajaynayaa inta kale ee mar walba u taagan duruufta adagna ay ku sabreen in uu maaragtay sabarkooda ilaahay u siyaadiyo. Waxaad difaacaysaan waa dalkiinni dadkiinni, annaguna waynu garab taagannahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.
Thank you.